diyaarad 8 raashin oo isugu jiro raashinka noocyadiisa kala duwan ayaa soo gaartay magaalada Garbaharay ee xarunta gobolka Gedo. Deeqdan ayaa ka timid dad Soomaaliyeed oo muxsiniin oo ku nool magaalada Muqdisho caasimadda dalka. Waxa ayna ku soo hagaajiyeen golaha siyaasiyiinta Jubbaland loo dhanyahay, waxa ayna ku wareejiyeen golaha maamulka degmada Garbaharay. Waxaana goobta ka hadlay afayeenka golaha Jubbaland Cabdiyare Garbaroor. Aadna soo gaarayeen inay jiraan waa maalinta koowaad maanta. Waa ugu mahadcelinaynaa dadka Soomaaliyeed oo u soo gurmaday walaalahooda dhibban oo ku nool deegaanka Garbaharay iyo barakacayaasha. Waa u mahadcelinaynaa aadna waxaan u soo dhaweynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhibaatooyinka jira oo gobolka abaaraha iyo biidhaaminta iyo qaybaha kale ee maxayda koronaha iyo cudurrada jira. Cid kasta oo ugu soo gurmadaysana waa u mahadcelinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa in gurmad intaa ka badan dadkan lala soo gaaro waa u baahan yahay, waa dad gurmad u baahan. Waa u mahadcelinaynaa qolada soo dirtay, wax ka badanna waa ka rajaynaynaa. Waxaa la gaarsiin doonaa barakacayaasha iyo curyaamiinta, labadaas qolada taarigad waa hadda gargaarkan. Wixii kale maxay ahayd in dhibana ahoo soo baxa waa la arkay, laakiin taarigadka uu leeyahay gurmadkani waa barakacayaasha iyo dadka naafada. Dadka soo diray waa dad Soomaaliyeed oo sadaqo la soo baxay. Maxay ahayd hay-ad gaar oo hadda aan leenahay hay-ad hebel soo dirtay ma lahan, laakiin dad Soomaaliyeed oo macruufa aan la nahay baan codsanay ayaga noo soo diray oo noogu soo gurmado hay-ada nooga soo qaaday. Gargaarkan oo ka kooban 14 ayaa waxa ay ku soo beegmayaa xilli ay qoysas barakacayaal ay soo gaareen degmada Garbaharay ee gobolka Gedo. Qoysaskan ayaa ka soo barakacay abaaraha ku dhuftay guud ahaan gobolka Gedo. Xamdi Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka magaalada Garbaharay.